ولولا نظافتيد oo lagu sameynayo suuqa degmada Xudur xogayaha dawladda hoose Cabdifataax Maxamed Baaro gudoomiyaha xafiiska maaliyadda degmada Xudur Aadan Cabdi Abaari ayaa sheegay in shaqada suuqa la joojiyay laba maalin taasoo lagu gal leeyahay in nadaafada suuqa la hagaajiyo sida ay sheegeen xaruntan si sanar ah tan xarun waliba oo public ems dadweynaha dhan ku dhaxeeyta landasi intii ganacsatada oo wantisheenasay balaadi dibadki baadiid bushaanay intii ganacsadaan iyo dadkii ku wareegay magaalada Roogay aanadaas ganacsada intii oo ka shaqeysaan xarun lan ka targaliyo xarun dadweynaha dhan ku dhaxeeyto wali kale oo meel raayis xaruntan kala shaqeysay dad yar oo gaalay oo meel raayis bagaashi oo wal yar gadaw iyo kala shaqeysay runtii qodobkan gumiin soo geeyay dalanka ay kan nadaafada madilaha gudub wayba kale meel raayis faring faday intin tun gudar dhamaan bulshada ka nool xudur gaar ahaan dadka inta kaga naasada runtii meel meel oo dadka dhan ku dhaxeeyto meel nadaafad dore ayaa nagati oo nadaafadi iyadan halawtiya nagati koowndi nadaafada laga dadaal tan lamaad maamulka degmada awaamiraha ku saari awaamirtaas oo intii meel raayis meelan dadkii lanka taragalay lay ku faa'iideysadaan runtii dad kale oo wala jiray dhibaato ka hay ama haadeen dad kale oo gaalay oo ganacsi kale iyo wal kale ka dhaasameysay meel meeli farshidii caanadu caana lanka taragalay wal aanan hayna oo dadkii lanka taragalay intii ku faa'iideysadaan lanka taragalay aan hayna intii oo meel raayis meelan kooy korna geeki bariye insha Allah nadaafadda wal ku qabade meel ka shaqeeyo ku badna hobi ilaar go'aamaha ku saaran oo ah in meel nadaafadii waa sidii wadnu ku bedelay fadi dad ka shaqeeyaan si nidaam ah aan ka shaqeeyaan dabcan dareen ma korto meel hoob meel dad weyn nagata problem jeebada marka si bacterium ku dhalana COVID-19 iyo cudurro badan la sheegaha ilaahay noo badbaadiyo marka si bacteriyadaas iyo kala dagaalama marka ganacsaday dadka wanta banaan ku sheena oo mabaadiidu ku sheena iyo dadka kula wareega ya ka shaqeeyaan marka wanti baadiidu ku sheenaya dhisheena dadka beledka intaa ku adeegadaan wanta intaan ka kooyan meel in kashal bedelada ay wanta dadka iyo dhaysiga iyo masjid iyo walaas dhan aan ka gade may buuha meel magaalada ee baadida isku kiirin yiin marka fursadii magaaladu soo qaanaha ay degmada Xudur waxa uu kamid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee maalin kasta waxa halkaas yimaada boqolaal shacab oo isku jira kuwa caanaha keenaya dadka iibsada Cabdi Axiis Haykal raadiyahay telefishinka City magaalada Muqdisho.